aniga ka aqoon yahay ahaan markii wadankaaga la soo weeraro waxa laga yaabaa inuu qofkeenu dhowr aniga qori maqaadi aqaani ama sida gudoomiye baafi iyo soo yaxay loogu soo toobaray xilligii ay dhameeyeen iskuulka oo lahay waxa la idin baraa difaaca dalka in intaanan meesha joogta aysan fursadaas aysan helin laakiin taas macnaheedu ma aha in aan annagana markaas uu cilaan noo saarmo oo aan dhahno okay waddanka haddii la soo weeraro waxba kama qaban karno dabcan annagana waxaan soo qaadanay khibrad la xiriirto dagaalka oo life ah waxaa laga yaabaa si theory usoo arkina ayaga laakiin annaga iyadoo practically aan soo aragnay oo xabadda markay dhacdaa dhihi karta aaka dhacay ziwa ujeedada marka intaas kadib dabcan ethiopia meeshay doontaa usoo marta ama sidee doontaa u fikirto way isku dayday haddana diblomasi ahaan soomaaliya tallaabooyin ay qaaday laakiin haddii ka aqoonyahan ahaan maxaan samayn karnaa maxay tahay wax nala gudboon oo aan samayn karna hadda adduunyada waxaan joognaa adduunyo oo casri ah oo tiknolojiyada ay sarreyso xaala mar aan kalmaan dhegaysanayay waxaa lahaa beejajka oo etoobiyaanka loo dhacay marka waxaa la yidhi ilaa adis aba waxaan ku qabsana lag iyo share iyo comment marka waxaa dareemi tiimkaas marka oo reer social media roolkoodii qaadanaya oo waxay dheheen anaga waxaan ka adagnahay lag iyo share iyo comment soo iidaan ku daaficaynaa dalka askarigii wuxuu taagan yahay furunta wuxuu diyaar u yahay inuu xabadii rido siyaasiyiintii waxay diyaar u yihiin journalistka oo siyaasiga ahaa inay maraan annaga maxaan samaynaynaa marka inaha haddii qoriga oo tiim noo qaata aan haysano tiim diblomaasiyiin aan haysano tiim kale oo maxaa lahaa tiknolojiyada ku fiican haysano maxaa yeele hadda waxaan ogay putin hadda markuu ukraine weeraray wuxuu la kulmay ciyaar tiktok iyo qolyaha instagram waxaa laga yaabaa hadda aniga inaan isleenahay maxaa lahaa tiimka tiktoka wareego in aanan u arkin inay hadda awoodi laakiin awooda noqdeen putin aan u yeero markaasu wuxuu dhaca qaar kalin halka kaalaya aad ukraine aan weeraray laakiin messageka adduunka loo sheegaya idinka bedela marka ciyaalka tiktok iyo instagramka waxay taagnaayeen xuduudaha mana dagaalka ruushka qayb ahaan ka qayb galaayeen marka hadda ulama jeedo annagana aan tiktokers naqanno laakiin waxaan ka wadaa haddii marka tiimankaas ay roolkooda qaateen annaga maxaa nala haboon kana waxaan isleeyahay sidaad gudoomiye baafa uu sheegay fariinteena nidaamyo kale u gudbi karaa jirto example waxbaan qori karnaa na fariintaad haddaa adiga wax qorto wixii adiga aa qorto maanta waxay gaari karaan 1000 sano laakiin haddii ani aa maanta aan hadlo waxaa laga yaaba birama virusa imaanayo wax lagu duubay msn messenger 2002 maanta ma la arki karaa barbaabiirtiga aada u yartaa ama haddii maanta wax lagu oolwaxo laakiin haddaa adiga aa wax qorto wixii aa qorto meelay gaari karaan marka waxaan isleeyahay ka aqoonyahan ahaan waxaan nala gudbo number one waxaan fursad u haysanaa inaan la hadli karno kumanaan arday ah soo marka ardayga aa la kulanto oo waalidkiis oo u gudbinaya fariinta walaalihiis oo u gudbinaya dad kale u gudbinayaan waa mid midda kale waxaan samayn karnaa qalinkeena wax ku daafici karnaa ana haddaa anaga qalinka aan ku dagaaltanno den maxaa lahaa ayagana waa ugu guulaysan karnaa